السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتم معنا ونحسن داوديال كنا سوا دوادة برنامج إليس تي في وعند كسو تمنى إنه حرون تيسا مقالة لندن. داوديال كسو دوادة برنامج كارا madaxda ururka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa ka qayb galay bandhiga 15aad ee carwada dhaqanka reer Eritrea. Carwadaas oo lagu qabtay magaalada London waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin sare oo kamid ah jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya. maanta shirkan aan ka soo qayb galay wuxuu ahaa shir xafladii oo sanad walba ay dhigaan saaxiibadeen dawladda Eritrea shacbigeeda ku nool UK marka shacbiga reer UK ee reer Ogaadeniya ayaa waxay ka soo qayb galeen iyagoo taageeraya walaalahooda shacbiga reer Eritrea waxa festivalkan marka si xoog badan ayaan uga soo qayb galay ka community ahaan ka jabhad ahaan ka ummad ahaan annaga oo u heelinayna taageeraynayna ummadda reer Eritrea ee walaalaheena saad ogtiinba shacbiga Eritrea iyo shacbiga Ogaadeniya waa laba shacbi oo runtii ay ka dhaxayso dan istaraatiiji ah mid tactical ma aha tu istaraatiiji ayaa ka dhaxaysa hal cadow bay leeyihiin mid taariikh oo cadow ah bay leeyihiin mid maanta cadow ah bay leeyihiin inay iska kaashadaan na waxa weeye waa muhiim weyn oo labada wadan iyo labada shacbiba ay maartay ka midaysan yihiin sida awgeed ayaan uga soo qayb galay inaanu taageerno oo aanu ka qayb galno dabaaldega shacbiga reer Eritrea uu ka sameeyay halkan His Excellency Yamane Gabriel, His Excellency Stefanos Abdelmariam, esteemed guests and the great Eritrean people and their friends from the Horn of Africa and Britain, I wish you well and I pass my greetings from the people of the Ogaden. It's a great honor for us to be here to be speaking to the people in a festival by the Eritrean people. Since early 18th century, 19th century, the history of the Somali people in the Horn of Africa and the Eritrean people were intertwined. We had a common pain, we had a common oppression, we have a common themes. So I stand here before you today that we pledge and we are always with the Eritrean people, regardless of whatever may come. The Eritrean people are an example to Africans. The Eritrean people have fought a very, very, very hard battle to regain their freedom, their dignity, and after 60 years, still those who put them under shackles are still running after them and want to put them back into where they came from. So the indomitable spirit of the Eritrean people is a symbol for all oppressed people of the world, especially for Somalis in the Horn of Africa, who are still suffering under the same evil forces.
for us as Ogadenis living in the Horn of Africa who are fighting for the right to self-determination, for the right to exist as human beings, Eritrea is an example. Not only that, what I have been to Eritrea many times, I have seen what the Eritrean people have done to their independence. I've been to many African countries. I have been to the Horn of Africa. I have not seen a single country that has thrown down the shackles of colonialism and stood up for their people. The Eritrean government, the Eritrean leaders are common people like their other friends in Eritrea, made of 9 nations, of 2 religions, Islam and Christianity. You will be very pleased when you see them hand in hand, praying together, working together. You will see that 9 nations have shared all resources equitably. If you go to the end of Eritrea, whether they are nomads in the metropolitan area, everywhere, if they have got one bread, they divide it into 9 pieces equitably. I have seen walking among the people without a single gun, which is an example to all Africans, where there is no corruption, where there is a spirit, where they want to develop their people. Unfortunately, what today was happening in the world is what George Orwell predicted in 1984, where the Ministry of Truth, the UN has become now today the Ministry of Truth, where, you know, war is peace, freedom is slavery, and ignorance is strength, where lies are being peddled about people who want to live their lives in peace, who want to develop their country. The United Nations, just across the border in Eritrea, millions of Ethiopians, including the other people, are being trampled upon like insects. They never raise their voice once, but they are very, very keen to demean Eritrea, where there is justice, where there is peace, where there is real development, where there is real development of the people. I'm not saying just as a reality, we live in a world where actually George Orwell has predicted, where the Ministry of Truth, the United Nations has become the Ministry of Truth. So I stand here before you today, the Eritrean people, the greatest timid people, that all those who have got any humanity, any spirit, any sense of justice are with you. Preserve, stand and fight for your rights, and nobody, what I'm confident in, even if the all war comes against Eritrea, the Eritrean people are ready to defend themselves. And we stand by you. Thank you very much. shirkan waxaa iskale jaaliyadda Eritrea UK sanadkii mar bay dabaal degaan annaga way nagu cazumeen dhammaan jaaliyadda UK ee Soomaalida ogaadeenaya iyo oo ayna laf iyo shacabkeena odil si buuxda uga soo qayb galeen shirkan khudbadan ka jeediyo wuxuu ku saabsan inaan u muujino adduunka iyo muxuu shacabka Eritrea waa inaan dadka walaalaheena Eritrea shacabka Eritrea inaan garab taaganahay hiil iyo hooba ilaa 60 sano u dambeeyay isku cadaadis baan isku xanuun baan marnay isku halgumaysi baan wada haystay 60 sano ay dagaalamayeen dadkooda la gumaaday UN kamayn hadlayn hadda oo maaragtay muxuu ay guuleysteen ayay leedahay shacabka Eritrea dantiisa ka hadlaynaa ilaa meel 100 kilomitir u jirka xadka Eritrea ayaa 100 kun oo shacabka Soomaalida ogaadeenaya iyo shucuub kale oo badan oo Ethiopia ku nool lagu gumaadaya kama hadlayaan marka dulmigaasan ka hadlaynay Eritrea say u tahay xidig dawladaha Afrika cadaalad ka jirto wadaniyad muxuu ahaayeen dad 9 qowmiyadood oo si caadil ah wada nool ninka tuulada jooga iyo ninka magaalada jooga iyo madaxweynahoodaba kulli ay simayeen isku waxay ku nool yihiin marka dawladaha Afrikaanka ay wada corruptka ay wada maartay muxuu ahaayeen tuugada sida kuwa Ethiopia lacagta dibadda dhiganaya kale ayaa waxa way duulaan yani UN intay ku soo duushay waxa leeyahay Eritrea yaa muxuu ahaasa kuwa qaaymiinta agtooda lagama hadlayo marka dulmigaasan ka hadlaynay si cadna waxaan ugu muujinay annaga hadda shacabka Soomaalida ogaadaya boqolkiiba 1,000 goor inaan taageerno shacabka Eritrea saas ay ujeedadu ay khudbada maanta meesha ka jeediyeen Yeah.
Elias TV London meeshan beertan weyn ee maanta iskugu nimidnay festivalkii dawladda Eritrea ee saaxiibadeena aad bay u qurux badnayd si fiican bay noo soo dhaweeyeen annaguna waxaanu ka muujinay barnaamij aad u qurux badan waxa ka hadlay wasiirkayga arrimaha dibadda mudane Maadey waxa ka ciyaaray maxaa la yiraahdaa teamkayagii Jooxo maxaa la dhaantada noo qaabilsanaa يعني وحكى هذا الشيء قبل وهذا ليس مقع يوتك وهذا ليس جوحه وهي هاي يعني إيموشن فربضن بقى كم وغدي ماشي أدبن لوجو مهد عليي أنقونا وحنو درين دولة إليتري يقولها يقوم نمدا يقعدي إن شاء الله بسم الله كريم تيجوا ما أنت نتوسن طول أجينا المستقبل كا حرمة ما أنت نقعدنا نصادقنا أنقون قاعدين بابا نشعلنا يولي حرمة يتام كا إن وحيالا عين كاسو كلا نصو محلنا بندقنا aad bay u fiicnayd aad bay noogu hirgalay barnaamijkii aan u nimid waxaan u mahad celinayaa safaaradda dawladda Eritrea ee London ku taala sida quruxda badan ay noo marti qaadeen iyo sida ay noo soo dhaweeyeen iyo marti sharafka sano loo ciseeyay ee noo qaabilay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. It's Eritrean Festival 2015 and it was organized by British Eritrean organization and communities in the UK. It's called Beacon and is mainly focused on Eritrean family who live inside the United Kingdom. And today we appreciate the presence of the Ogadinians here through their cultural groups and the community as such. They participate with us and it was very wonderful. We appreciate that one and we hope for the future to communicate and work together. Thank you very much. My name is Ahmed Mahmoud and my position is chair of Beacon, British Eritrean Communities and Organizations. waxay runtii barnaamij aad u qurux badan buu ahaa sidaad aragtaanba waxa lagu qabtay stadiumkan oo Atlantic loogu talagalay UK meesha macnaha ay ku tababartaan garoon aad u ballaaran runtii maanta uu buuxay barnaamij aad u fiican buu ahaa waxa ka soo qayb galay jaalida Ogaadeniya ururka dhalinyarada kooxda hidaha iyo dhaqanka madaxda jabhadda oo heer iyagu ku yimid aad u sareeya marka barnaamij aad u fiican buu ahaa runtii oo sii soconaya sanad walba la qaban doono runtii barnaamij aad u weyn weeye oo aad leedahay maartay Afrika wax badan buu ka bedelayaa qaaradda Yurub oo mar haddii lagu tartamayo dhinacii hidaha iyo dhaqanka haddii lagu tartamayo xaggii aqoontii ururadii dhalinyarada xaggii xuquuqul insaanka marka waxay noqonaysaa barnaamij aad u qurux badan oo runtii faa'iido weyn inoo leh oo inagu haddaan nahay jaalida Ogaadeniya ee UK runtii waxaan isleeyahay barnaamijkan waa barnaamij ku dayasho leh oo ma taqaanaa inaguna hadda kadib aan qayb weyn ka nahay marka xubnaha jaaliyadda waxaan u mahad celinayaa dhammaan maartay goobta aad u fogeyd oo maartay magaalada North London ka baxay maartay outskirtkeeda xubnaha jaaliyadda ee ka soo qayb galay Elias TV oo maartay Elias TV baa laakiin aanu telefishinka Elias baan leeyahay kadib marka waad mahadsantihiin barnaamijku wuxuu ku saabsanaa asaas oo ahayd barnaamij hidaha iyo dhaqan buu ahaa waxaana qabatay Eritrean community baa qabatay oo maartay aad maartay runtii aan ugu mahad celinaynaa marka barnaamijkaas oo ahaa waad mahadsantihiin guriga gobonimo What's
So, as I've mentioned earlier on, there's no international media, there's no independent journalists to actually reveal what's happening. Some of you might know that 2 Swedish journalists were actually imprisoned for just doing their job, actually, for being journalists in the region. The Swedish government then got involved afterwards, and after 9 months, I think it was, that's when they were released afterwards. And they've actually written a book about their experiences and what they faced whilst they were in prison. So that's also on Amazon for anyone who wants to look it up or look into that. Finally, I'd just like to, say that these conditions under which young people live in the Ogaden is constant, it's every day. It's what young children see their parents go through, it's what young children watch their elder siblings go through. The damage that this causes mentally is something that we, of course, cannot even imagine, and the scars that this must leave behind. This is, of course, if young people are lucky enough to actually survive and, actually grow old or grow into adults, as many children do end up dying from starvation or from, villages that have been burnt to the ground, or children who often end up in prison with their mothers and are killed in prison or die from starvation or from a lack of hygiene. So yeah, it's a repetitive cycle. This is what they deal with every single day, and it's a really worrying thing to see, actually, when young people's minds are shaped just to see oppression everywhere they look. It's very hard to think positively or to liberate yourself mentally, which is why I'd like to conclude on this note. It's really important that we continue highlighting what's happening. It's important that we do this for the sake of the new generation, for the sake of our children, for the sake of young people. It's time we speak up, and it's time we continue speaking up on the atrocities that are happening in the region against young people. The young people need hope, and I believe we're a really important source of hope. So thank you for your time. And so what we need to do, I think, in social media activism is we need to build a coalition of African activists online, on social media, because I can't think of one. I really cannot think of a sort of African vanguard group on social media. So if we could move forward by coalition building, there's great people in this room. I actually communicated with you, Brother Sukant, online, and I mean, how would we have been able to do this without social media? So I really think that it's a very powerful tool. I think it's underused. I think that we need to take it to the next level. Just simply talking about it isn't enough. I think that
if we can leave here with a sense that we need to build this group, this coalition, I think we'd go a long ways in taking it to the next step. Eventually, I think these mediums like Twitter, Facebook, if we were to ever become strong and we truly have an African voice on them. Very simple really for me is, look, media is a symptom of things. So it's, the roots are all the things that we've had here today, the things underneath all of that. I mean, I mentioned about where journalists get their stories, whether it's in academia, whether it's NGOs and so on, and all of these things are areas that we have seeded. We have seeded the landscape and somebody's moved into it. So the last thing I would say for me, and this is really important, is local media. All media is local to somebody somewhere. We talk about international media, but actually all media is local to one extent or other. So develop local media. And when you say, in fact, less media, more journalism, develop local journalism. Let people tell, stories, good, bad, ugly, and so on. That you cannot possibly, no international journalist, no self-respecting journalist will be telling a different story from the stories that are being told locally, if they're told locally in a way that is journalistically viable. I mean, there was a little while ago, one really story that gripped my attention and a few colleagues' attention was South African students trying to bring down the statue of Cecil Rhodes, who, as most of you will know, was one of the people who colonized the area and led to the apartheid era. And this was just something purely locally within a university to begin with, and then it slowly widened out into the nation as a whole. I don't know what has happened to it then, but it started off with the students wanting a statue removed, and it becomes now about the rest of the statue within South Africa. It becomes now about all the other places that are named after apartheid heroes in South Africa. But it starts with the local thing. So for me, what I would say, let's forget about, don't try to change too much, just simply change it locally. And if you change locally, all this stuff then will begin to follow through. That's how I would see it. And may I join you in thanking everybody for it's been a lovely day. Thanks very much. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. wuxuu ahaa shir ay soo abaabuleen dhalinyarada Eritrea oo ay ku casuumeen wadamo badan sida ogaadeen ay ka mid ahayd wadamadii la casuumay waxaa halkan lagaga hadlay oo lagu soo bandhigay qadiida ogaadeen oo la qaadaa dhigay si fiicanna looga warramay marka aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan joogo kana qayb galo shirkan kaas oo in dad aad u fara badan ay dhageysteen qadiyada ogaadeen iyo dhibaatada ogaadeen dawladda Itoobiya ay ku hayso shacabka Soomaalida ogaadeenay waad maasanta
run ahaantii maanta waxaan ka soo qayb galnay xalfad aad iyo aad u qurux badan oo ay soo abaabushay jaaliyadda Eritrea ee waddanka UK dad aad u fara badan ayaana isugu yimid oo ka kala yimid dhammaan wadamo fara badan oo Afrika kamid ah iyo gaar ahaan shucuubo fara badan oo ka soo jeeda waddanka Itoobiya xafladdu aad ba u qurux badnayd wax badan baan ka faa'iidnay wax badanna wayna tustay cashir qurux badan baanu ka baranay annaguna waxaanu ka mid nahay oo aanu saaxiibanahay jaaliyadda Eritrea waddankan wada shaqayn fiican baan la leenahay run ahaantii wax badanna waan kala faa'iideysanay khibrad badan baa isdaba marsanay hadallo fiican baa meesha laga soo jeediyey su'aalo badan baa la isku weydaarsaday waxaan rajaynayaa inay sii socon doonto oo aan ka mid noqon doono oo aanu runtii halkaa ka sii wadi doono aad iyo aad bay u qurux badnayd waananu ku faraxsannahay daawadayaal barnaamijkani gaarka ah aan ku milicsanaynay dhaqdhaqaaqa jaaliyadaha UK halkaas ayuu noogu egyahay intaanu dib hawad ugu kulmi doono waana oo Layla Bahda ilay soo idin leh sidaas iyo aragti dambe oo xiiso leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh